السلام عليكم ورحمه الله وبركاته دمانتي ملك استاد دونك جوجتا واسيكي باذن الله اسكو سو نقد وناكسن اولي بحيسله وحن كورجينيا adigu caafimaad qaba inaa soo laabatay sida anigu caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay wiliibana maalintaydu ay fiican tahay ayaan ku rajaynayaa inaad ila mid tahay waayahay waxaan reaction ka bixin doonaa hees kale uu soo qaaday Jaydeen heesta markan waxa kula jira fanaan kale magaciisana waxa la yiraahdaa Sack YM let's go okay Okay, give us a Malay and you can The cast of Somalia. I have it. You can call me when you need me. Kale ya habibti, you can call me when you need me. What is all your katama ka ibanta? Let go. I give you my money like a sadaqo lacagtiidu wax ku siinaa sida sadaqo yalkan kale wuxuu sameeyaa english iyo wuxuu isku mix gareeyaa somali isku dhex jira okay Kale gacanta isii I can get you on my qalbi Okay Kale ya habibti Hey You can call me when you need me Kale gacanta isii Hey I can get you out of my qalbi Uh-huh I think I want to own it Hey Why can I not own it Adiga waan doonayaa wax kale ma doonayo Lego Hey jacaylkaaga intuu suu taagan yahay show me your love okay you kill it macaane wadnahaygu waa kugu amaanay waa kugu amaanay mise waa kugu amaaneeyey waa kuu dhiibay ku soo celigo macaane wadnahaygu waa kugu amaanay waa kugu amaanay iyo waa kugu amaaneeyey labada midu ka wada ma ogi laakiin the way he's saying macaane is fire ilaahay quruxda ayuu ku siiyuu taayeen the chorus is dope bro give me again Is it? Another banger. I can get you out of my Kalbi. Kalbi. Kale, ya habibti. Ya habibti. You can call me when you need me. You need me. Kale, ganta, easy. Is it? I can get you out of my body. Who is it? It's from me. It smells so good. It's like Aussie. It smells so good. Just like Uzi waxa u soo carfaysa sida unsiga oo kale okay another banga adi kaliya kula hadla u tahay inaa sheek na kale lama hadlo okay Therefore, I can get you out of my pocket. Kale, habibti. Ya habibti. You can call me when you need me. Need me. Kale, ganta, isi. Another banger. I can get you out of my pocket. Kalbi.
Jaydin with another banger. Estan wa naga dantai. Keep going, brother.